waxaa xalay magaalada Manila ee dalka Philippines lagu abaalmariyay shirkadda Somtel ee dahabiyadaha balas oo noqday shirkadda Afrika oo dhan sameysay kobaca ugu sareeya sanadkan 2024 abaalmarintan ayaa ah mid caalami ah oo lagu magacaabo Global Good Governance waxaana bixisa hay'adda caalamiga ah ee Cambridge IFA oo ka shaqeysa maamulwanaaga adduunka The best emerging telecom and digital company in Africa 2024 is won by Somtel eDahab and Dahab Plus platform for introducing the first 5G network for the region. May I please invite Mr. Riyad Ismail Sayed to please come on stage and receive the award. Abaalmarintan qiimaha leh waxa ay aqoonsan tahay dadaalkayga ku aadan horumarinta adeegyada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ee gobolka. Waxa sidaas yiri Riyad Ismaaciil Ducaale oo ah maamulaha shirkadda Somtel. Somtel, dahab balaas iyo dahab, ayaa horumar weyn ka sameeyay tiknoolajiyada iyo adeegyada casriga ah ee lacagaha, kuwaas oo kor u qaadaya dhaqaalaha isla markaana kobcinaya ganacsiga gobolka. Waxay ahayd dhawaan markii shirkadda Somtel ay noqotay shirkaddii ugu horreysay ee ka dhaafurtay deegaanada Soomaalida iyo guud ahaan Bariga Afrika adeega casriga ah ee 5G. Waxaa xalay magaalada Manila ee dalka Philippines lagu abaalmariyay shirkadda Somtel ee dahabiyadaha balas oo noqday shirkadda Afrika oo dhan sameysay kobaca ugu sareeya sanadkan 2024. Abaalmarintan ayaa ah mid caalami ah oo lagu magacaabo Global Good Governance waxaana bixisa hay'adda caalamiga ah ee Cambridge IFA oo ka shaqeysa maamulwanaaga adduunka. The best emerging telecom and digital company in Africa 2024 is won by Somtel, eDahab and Dahab Plus. Platform for introducing the first 5G network for the region. May I please invite Mr. Riyad Ismail Sayed to please come on stage and receive the award. Abaalmarintan qiimaha leh waxa ay aqoonsan tahay dadaalkayga ku aadan horumarinta adeegyada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ee gobolka. Waxa sidaas yiri Riyad Ismaaciil Ducaale oo ah maamulaha shirkadda Somtel. Somtel, dahab balaas iyo dahab, ayaa horumar weyn ka sameeyay tiknoolajiyada iyo adeegyada casriga ah ee lacagaha, kuwaas oo kor u qaadaya dhaqaalaha isla markaana kobcinaya ganacsiga gobolka. Waxay ahayd dhawaan markii shirkadda Somtel ay noqotay shirkaddii ugu horreysay ee ka dhaafurtay deegaanada Soomaalida iyo guud ahaan Bariga Afrika adeega casriga ah ee 5G. Kala soco wararka ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba. Isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar gambalaalka riiq barteeda YouTube. Sidoo kale, like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.